الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وحن ما أنت يدوكو يرني كوزيرهان يو وزارة أما وسير الدولة وزارة أرهمها دبدا جمهورية الصومالي لان يو وسير كحيينك وزارة أرهمها دبدا جمهورية الصومالي لان يمد حبر تكورك وهالكن يقو يميد وانو شر صحافيات كان وضا قبنا ينو waxaan ugu talagalay idinkana idu ku yeelnay waxa weeye arrimo ka soo kordhay hawadeena ayaamkan oo ku saabsan diyaarado ku soo xad gudbay oo khaasatan u eeg diyaarada ciidan oo laga soo sheegay ama xogtoodaanu ka helay meelaha Oodweyne iyo Bariisle oo Saylac ah diyaaradaha xogtooda waa hayna waxana weeye way dhacday adduunka oo dhan oo si aan u talagalahayn way dhacdaa oo pilot isku way ku qaldami karaan wadan kale waana dhacdaa dulo dhow ka dhacdaa ama qaar dagaal ha noqdaan ama qaar shicib ha noqdaa laakiin inta badan wixii xogo waana la soo siiyaa oo dawladaha jaarka iyo kuwa kale oo wada shaqeynta leh waa ka wada soconaa arrinta dhacday waxaan halkan aanu ka jeedinaynaa baaristeedu runtii horta in fact way socotaa waxaana wax xilsaaran wasaaradda arrimaha dibadda oo kala xiriiraysa safaaradaheeni wadamada jaarka iyo kuwa kale aynu wada shaqeynta leenahayba baadhisteedana way socotaa iyagaana xog inaga siin doona halkay marayso baadhistaasi waxaanu anigu aan jeclahay halkan inaan ka jeediyo baaqa iyo dabcan digniinba diyaaradaha ku soo xadgudbaya sida qeyro sharciga u soo galay hawadeen waliba diyaaradaha ciidanka waxaanu leenahay aqbali mayna suurtagalna maaha nabadgelyadoodana anagu damaanad qaadimayna ha ku socdaan hawada sare ama ha ku socdaan hawaha qaranaysa level hoose labadaba waxa weeye adduunka diyaarad iskama socoto oo khatarta dhulka taal waxba kama oga asbaabtaas awgeed iyagana in dhibi gaadho ma jirin innagana in wax maaratay nabadgelyada in khalkhal gelinaya inay dalkeena soo galaan ma jirin sababtaas awgeed waxaan uga digaynaa inaanay u fiicnayn iyaga annagana aanay dalkana u fiicnayn sidaas asbaabtaas awgeedna aanan dammaanad qaadi karin nabadgelyadooda kana taxadiraan in arfans na ay noo soo wargeliyaan tallaabo kasta oo ay ula muuqato xataa haddii ay si khaldan ugu soo xadgudbaan inaynu raalligelinteeda helo oo aanu ku qanci karno intaas baan oran lahaa inaan xoog ka siino waana mahadsantihiin waxaan ku wareejinayaa wasiirada dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland professor Maxiile oo isna kelmadiisa oran doona biidnillaahi tacaala waan mahadsantihiin.